رحمة الله وبركاته وعن ربا إن أمها تعلي كو قدوميها جامعة داهر اسبتالك مامولياش اسبتالك أول وذين ندى شقالها عافماتك يا شقالها كلا قد أهان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوقشة إذا وحي إهيد مركو هوريكو مهد علين وحانا قرب استاكتين وقتي آد أولي بضن oo covid ka xaaladihii covid ka ay aad u sii badanayeen dhimashada ay aad u badanaysay isbitaalka kaliya ay dawladda markaas ku haysay dadkana oo ahaa isbitaal martiin jaamacadda iyo isbitaalka sumeynta waa na garab istaagtay culayskii ayay naga yareysay ilaahayna waxaan idin kaga baryayaa ee shaqadaas fiican iyo naxariistaas in ilaahay idin ku dambi dhaafo muraadkiinana idin ku sahlo shukran jaziiran waqtiga dhibka badan la qofka ku garab istaago wuxuu mudan yahay mar walba in la weyneeyo loo mahadceliyo maskaxdana lagu haayo cuduradan oo kale markay dhacaan hal wasaarad iyo hal isbitaal iyo hal maamul goboleed wuxuu awoodo inuu wax ka tara ma aha waa cudur dhib badan aad u faafa dhibkiisa oo aan aragnay geeridii xanuunka badnayd bishii February iyo bishii Maars horaanteedina soo martay waxay ahayd wax cajiib ah inta isbitaalada ku dhimanaysa waxaa ka badan inta bannaanka ku dhimatay iyo inta aanan cudurka sheeganin waxaan rabaa inaan idinku booriyo mar walbana aan idinku garab istaagno wasaarad haddaan nahay inaan dadkii wacyigelinta qayb weyn ka wada qaadanno dhammaanteen dadkeenna aan u sheegno waxyaalaha khubarada iyo takhaatiirta ay sheegayaan inay raacaan inay kaalmo caafimaad iyo xarun caafimaad soo raadsadaan calaamadihii loo sheegay hadday arkaan inay afka xirtaan inay gacmaha dhaqaan oo nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo in la kala dheeraado oo soo baxyada badan la iska ilaaliyo iyo mar walbo la dareemo in qofkii calaamadaha wax u dhow ama iyagii uu dareemo inuu raadsado kaalmo caafimaad sidoo kale inaan il gaara ku hayn aan ka taxadirno dadka waayeelka dadka xanuunada raaga qabo oo aad ugu nugul oo aan aragnay waxyaalihii dhimashada sababay inteeda badan inay ahayd ilaahay hana ayaan tala saaranay laakiin ilaahay wuxuu yidhi ha la dadaalo taxadarkaas waxaa hadda aada ugu dambeeya oo aan ku celcelinaynaa tallaalkiiyaa la keenay tallaalka wuxuu yaraynayaa ama ka hortagayaa wuxuu ka hortagayaa cudurka haddii lacal la arkana wuxuu aada u yaraynayaa maaragtay dhimashadii iyo wuxuu yaraynayaa dhibkii badnaad xanuunkii badnaa uu qofka ku dhacay marka tallaalka in la raadsado idinka aada iska bilowdaan shaqaalaha caafimaadka iyo maamulka dadkii aada ku boorisaan aada u yeertaan aada wacyigelisaan si tallaalka loo qaato tallaalka waxaa laga soo maro shaqo aada u badan si loo helo waana lagu jiraa in ka badan in la helo laakiin dadkeenna in lagu wacyigeliyo maadaama aan yarnahay dad dhaqaalahooda iska hooseeya waddan ahaan sistamkii caafimaadka uusan xoogaysanin waxaan u baahannahay wax kasta aan ugu hortegi karno inaan ugu hortagno cudurka ilaahayna garab galo marka waxaan rabay inaan mar labaad mar saddexaad hoosta ka xariiqo ku celceliyo inaan yacni agteenna qiimo ka leedihiin dadaalkiina iyo naxariistiina iyo soo jeedkiina iyo u gargaaridda ummadda soomaaliyeed oo idin soo mutaysatay inaad si sharaf leh aada uga soo baxdeen uguna bixi doontiin annagana wasaarad ahaan abaalkaas waa idin haynaa waana garab istaagteen culaysaad naga qaadeen waa mahadsan tihiin hallaystallaalo hana lagu dadaalo in wacyigelinta ay wasaaradda iyo khubarada kala sheegayso oo ka hortaga cudurka qayb weyn mar walba ah ka qaadatiin waa mahadsan tihiin guddoomiye maxamed bashiiro runtii kaalin weyn ka qaata isagana hawshan injineer maxamuud maxamed cumar ashraf ee dhakhaatiirta guud ahaan magacyadiina ma wada garanayo laakiin waa jeclaan lahaa qof qof inaan magaciina sheego si aan idin weyneeyo allah idin weyneeyo baarakallahu fiikum wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu